qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa waxay isuu dhaweeyeen go-aankii uu ra-iisul wasaare Roble ka qaatay xalay kiiska dilkii Igiraan Tahliil Faarax oo ka mid ahee saraakiisha Nisa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inaan lagu qanci karin xogtii hay-adda Nisa ka soo saartay baaritaanka kiiska Igiraan. Waxa uuna faray agaasimaha Nisa in muddo 8-40 saac gudahood uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran isagoo ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan. Xildhibaanaha salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ra-iisul wasaare Roble ku ammaanay go-aanka uu qaatay. Waxa uu sheegay in go-aanku uu yahay tilaab ammaan iyo bogaadin mudan. Fahad waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la dalka dib loogu soo celiyo haddii uu ka dhagaadeegayna loo jaro amar soo qabasho ah si maxkamad loo horgeeyo, lagana aqbalin inuu mar kale lasoo shirtago been lasoo dhoodhoobay. Sidaa waxaa yidhi xildhibaanaha salaad Corneel Mucow oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda iyo Maxamed Maxamuud Cadde oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha laga rabo in go-aankaani ka dhabeeyo soona xiro madaxda Nisa. Horta qof waalidka dhalay gabadha laba bilood ayay cadanayeen oo qeylinayeen oo lala hadli waayey. Qoladaana dhaqan bay waxay ka dhigteen inta dambiya galaan inay la aamusaan. Caruurtii aaway la sheegay in loo diray dibadda oo ay dagaal ka qayb galay, arrintooda xaggee ku dhammaatay. Waalidiintooda ayaa weli aan jawaabi. Midda kale gudii baan qabanaynaa ee saasan yeelayna waa laga daragsan yahay gudiyadii hore ay qabteen wax waa qaban waayo. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in uu tilaabo xaasim ah qaato oo kama dambays ah, la soo xirxiro, lana maxkamadeeyo dadkii ay ku caddaato in ay ku baxday gabadha Igiraan Tahliil ah, silsila ay ku noqoto, loo arko inuu cadaalad fali karo. Cid badbaadin kartana ma laha qof gacan ku dhiiglaa mahna kaana. Waxaan ku lahaa quwatahu iyo mansabku hayo, awood kastuu leeyahay iyo darajo kastuu leeyahay, haddii ay farmaajo lugaha gashatana lasirkiisa waa in la dacweeyaa oo la xiraa. Horta waa arrin maaragtay oo maaragtay oo ra-iisul wasaaraha oo lasoo daahay, laakiinse waa bilow fiican oo meel laga bilaabi kara maadaama uu faray agaasimaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin. Waxaan faray marka la yiraahdo waa amar waay 48 hours inuu jawaab cad uu ka keeno arrintii Igiraan uu ka keeno. Laakiinse hal mid ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Sirdoon horta muxuu yahay? Sirdoon waxaa ka mamnuuca telin laaya inuu been sheego. Waxa waaye sababtoo ah waa indhihii iyo dhagihii ummadda Soomaaliyeed oo maartay badqabka muwaadinka ka shaqaynaysa. Marka iyaga haddii ay been ay sheegaan meel kale oo loo ciirsado ma laha. Waxa waaye marka waxaan ka wadaa ra-iisul wasaaraha intaas kaliya shacabka Soomaaliyeed kuma filno 48 hours Fahad Yaasiin waxaa ugu maqaalaa inaan ma huba, laakiin inuu dalka buu ka maqan yahay uusan joogin sida maartay dadka qaarkood ay maartay ugu soo wargeliyeen 48 hours marka waqtiga loo qabtay. Madaxadeegii oo Fahad Yaasiin ma kaga jawaabi doonaa jawaab cad oo maaragtay ma siin doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo faray inuu maaragtay arrintaasi dhaqsaa uga jawaab. Agaasimaha Nise Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu safar dibadda ku maqan yahay, gaar ahaan dalka Turkiga oo toddobaadkii hore uu aaday, ka hor inta aanan hay-adda soo saarin warbixinta kiiska dilka Igiraan Tahliil.